xisbiga mucaaradka wadani ayaa deegaanada ku yaalla galbeedka magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal kala kulmay soo dhaweyn iyo taageero lixaad badan, iyadoona dadka deegaanadaas ay sheegeen in isbeddel ay diyaar u yihiin, isla mar ahaantaasina ay codkooga ku taageerayaan xisbiga mucaaradka wadani. Waqti sare oo ka socda xisbiga mucaaradka wadani oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi mudane Shiine Dheere, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ee degmada Buurama Xildhibaan Kacab iyo mid ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa deegaanadaasi socdaal dheer ku soo maray, iyadoona socdaalkaasina ay kala kulmeen natiijo aad u wanaagsan. Waxaa la kala dooranayaa si horeba loo sheegay waa saddex xisbi weeyaan, saddexdaa xisbi laba xisbi waa mucaarad, midna waa maxaafid, kulmihi waa maxaafid weeyaan. Waa kii toddobada sannadood soo haya dalkan, waynu soo baranay. Waxaynu ku soo baranay waxa weeye waa musuqmaasuq baynu ku soo baranay, waxaynu ku soo baranay oo kale sicir barar baynu ku soo baranay, waxaan ku soo baranay hantida ummadda oo la boobo ayaanu ku soo baranay. Xisbiga wadani waa xisbiga wada horumarka, waa xisbiga cadaaladda. Xisbiga wadani ma kala qaadqaadaya dadka qabyaaladda ma yaqaano, xisbiga wadani wuxuu yaqaanaa wax wadaqabsigu yaqaanaa, sida reer Bombay uu yaqaanaa maanta wax wadaqabsiga ayuu xisbiga wadanina u yaqaanaa wax wadaqabsiga. Xisbiga wadani haddaan wax idiinka sheego, xisbiga wadani laba shay buu taagan yahay: cadaalad iyo horumar. Falsafada ama fikirka uu ku dhisan yahay waa inay dadku cadaalad helaan, cadaalad iyo horumar. Horumar lama helayo haddaan cadaalad la helin. Isku ogaano, waa wadani codkeennu, waa wadani codkeennu. Anigoo Faadimo guddoomiyaha Boona, wii yimid sayr cidda buu ii soo diray, $3,000 buu ii soo diray. Wuxuu yidhi soo qabta ii keena shalay meel beebadii garaacayo, tignikadu way xaraysaayo ay qaataa dowladda xoolaha tignikadka duraca. Waan diiday, waan diiday, dignimadaydaan raacayaa, tolkaybaan raacayaa, qadyadaydaan raacayaa. Waan idinku soo dhoweynaynaa xisbiga wadani ma aha xisbi la kala leeyahay. Idinkan caawa soo galeen xafladiina halkan ku hayno, iyo kii aasaasay waa isku xuquuq, iskaga mid baa tiin caawa. Xisbigan cadaaladda iyo isbeddel doonka ee wadani wuxuu idin ballan qaadayaa inaanan xuquuqda qof kii koowaad aasaasay u leeyahay inaad idinkuna leedihiin. Waxay ahayd walaal iyo abroodaag iyo ilmaabti iyo ilmaadeer. Ninka reer Boona Boorun baa loo odhan jiray, laakiinse maanta magaceedkeeda ii barmeynaya. Waxaana inagu caroysha inagu yeelay xisbiga kulmiye. Waxaad iga markhaati ka caysaan ood markhaati ka tihiin in magaraysaa laleeyahay xaafaddan waa Heblaayo, raashin baa la siinayaa. Xaafaddana waa Reebel oo raashin la siin maayo. Boombay ka dhacday kulmi hortina ma dhicin. Maxaan doonaynaa walaal? Waxaanu doonaynaa cadaalad baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inay sinaato bulshada Boon. Waxaan doonaynaa bulshada Boon inay dal qulaato noqoto. Xisbiga wadani halka waxaan isugu imanay inaan iska rinno dhibaatadiina soo haysatay toddoba sano. Xisbiga wadani xukuumaddiisu markay soo baxdo ay la xisaabtami doonto. Waa nuux kadiya telefishinka caalamiga Star magaalada Buurama.